وحامانت الجامعة University of Nairobi كدعضي قل جبنت هي شهادة سينتا إنك بدن صدح كن يشم بقولو أرضي كواس وكاف لحضي علون تكلا قدسان أي جامعة بعيسو تاسيو عيسو وذين أرضي ذو سنده ودن بيي مسؤولين تجامعة حلبانو سراكيل كميدة دولة كينيا أرضي ذا قل جبن إيسي يوالدين تربضنا ياكسو قيب قلي حفلة ذا قل جبنت إسن الدوكسيات كلابضا كن iya laba iyo labaatan labada kun iyo saddex iyo labaatan arday Soomaaliyeed oo baratay culuunta kala gadisan ayaa qayb ka ahayd kumanaanka maanta lagu doonsiiyay mirihii dadaalkii ay bixiyeen Khalid Abdulrashid ayaa ka mid ahaa ardaydii Soomaaliyeed ee ka midka ahayd qalinjabiyaasha Khalid ayaa waxa uu kaalinta koobaad ka galay kulliyadda lagu magacaabo Petroleum Engineering oo ah maada qofkii bartaa uu yahay soo saaraha saliidda iyo gaaska dareenka farxadeed ee ka muuqda wajiga Khalid iyo midka waalidiintiisa kasako waxaa jirta u riyaaqid ballaaran oo lagu maamuusay inuu kaalinta koobaad u galay arday badan oo baratay maada lagu sheego inay ka mid tahay kuwa ugu adag gabagabadii goobta waxaan wax ka weydiinay dareenkiisa Khalid Abdulrashid iyo sidoo kale waxa uu u sheegayo ama kula dardaarmayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee doonaysa inay bartaan kulliyadda Petroleum Engineering magacaygu ah Khalid Abdulrashid Sheikh Ali kamid ahna ardayda maanta ka qalin jabinaysa jaamacadda University of Nairobi kamid ah jaamacadaha ugu waaweyn geeska East Africa taariikhduna ay tahay 22 September 2023 waxa farxad iyo maanta aniga oo hooyaday abtigay iyo dadkay garab taagan in aan kamid noqdo arday kamid ah 3900 oo qalin jabinayso siiba kulliyadeeda aniga oo bartay Faculty of Engineering qaybteeda Petroleum Engineering kamid ah ardayga kaliya number 1 u galo waxa muujinaya maanta farxadayda dadkii ila soo wadaagay wada socodkaygii intan wax soo baranayay intan soo socday waalidkaygii soo garab qabtay macallimiintaydii ila soo dadaashay iyo dadkii maanta kasoo qayb galay oo meelo badan adduunka geeskeeda kasoo safray waxaan leeyahay waxa waaye guul lagu farxo waa guul Soomaaliyeed waxaana rajaynayaa in maanta guusha usoo hooyatay Soomaaliya iyo aniga ay u noqoto guul dadka badan waxaan ku dhiirigelinayaa maanta dhalinyarada Soomaaliyeed ee rabta inay jaamacadaha bartaan in ay kulliyaddan ay faa'iido u tahay maadaama Soomaaliya laga helayo ceegaga badan oo petrol ah waxaana loo baahan yahay xirfad Soomaaliyeed ama dhalinyaro Soomaali oo intaas u soo hawlgasho intay dad ajaanib loo wici lahaa waxaana farxad u ahaan doonto in ay Soomaalida maanta heer gaaraan dhinaca kale qoyska Khalid oo goobta ku sugnaa ayaa iyaguna sheegay inay u riyaaqeen shaqada adag ee wiilkoodu qabtay بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله إلى ما هذا سكلا أولا كهو يا هن عدنا فرح سنة هاي إن ما أنت قرب تاجنا هاي يقول كي يقول قلن شبيه كارين كهو بعد قالي بقول الله الأرض أو وحلا برني أنا كسم وقضي مركا وحي لا لهم هذا يوم وحنا سلا أنا وحد وحول بوحي للجلية وي وي دلان مركا إن شاء الله وحنا رتشين إن أنا مر لبعض خير بنو رتشين هي قول بدن marka dareenkayga aad baan u faraxsanahay ilaahay baan ku mahadinayaa ma sha Allah maanta soo gaarsiiyay inaan meeshan imaano anagoo kaalimo wanaagsan ina boqolaal qofna ka soo dhex muuqanay anigoo ah Zeki Abdulrashid oo Khalid walaalkiisa maanta waxaan uga soo safray walaalkay magaalada Addis Ababa waxaan u mahad celinayaa heerku maanta ka gaari inuu kulliyadiisa number 1 ka galay oo first honor la siiyay dadaalkiisa iyo juhdigiisa uu ku gaaray maantana waxay anigaba tusaale ii tahay dhiirigelin inaan birin aan meel iska soo saaro waxaana leeyahay meel fiican nolosha ka gaar nolosha ku celin walaalkay Cabdul Qadir Maxamed wararka RTN Nairobi ku dooro xirmada billaha unlimited ka adeega dhameys xawaare sare iyo qiimo jaban ku shubashan $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah uga shubay dahab koor nambarka xidig 1 ibrahal afargeys